kulanti wacan daawadayaal halkani waa ogaal t v ku soo dhowaada warbixin gaar ah oynu ku eegi doonno madaxweynaha dalka masar gaar ahaan sida uu u nugul yahay dhegaysiga muwaadiniinta dalkiisa yar iyo weynba balse marka hore daawade sabskraib noo saar barteenna youtube ee ogaal t v wixii fikir ahna noogu reeb qaybta kommentiga inkastoo oo uu afgembi ku qabsaday hoggaamiyaha dalka masar haddana ah madaxweyne cabdulfataax al siisi waxa uu muuqdaa hoggaamiye tixgelin siiya codsiyada iyo xaajooyinka dadka rayidka ahi ee uu toos ula kulmo iyo kuwo kale oo uu markaa la kulmo marka uu kormeerka ku jiro iyo marka uu ku safrayo waddooyinka shalay waxa uu madaxweynaha u safray magaalo loo dalxiistago oo lagu magacaabo sharmasheekh oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil balse inta uu socdaalka ku jiray waxa uu dadweyne badan a kula kulmay hareeraha waddooyinka ee degmada Al-Ruweys ee ka tirsan magaalada Sharma Al-Sheekh isagoo gaariga la socday dhowr jeer ayuu hakaday si uu u salaamo una xog waraysto dadweynaha caadiga ahi ee waddada kula kulmay si mas-uuliyad iyo xushmad aan isla weyn ama mutakabbirnimo lahayn ayuu daqiiqado badan kala sheekaystay axwaashooda isagoona shaqsi shaqsi u xog waraystay kana dhagaystay xaaladooda nololeed iyo caqabadaha haysta koox xoogsata ahi ayuu si deggan u dhagaystay codsiyadooda waxauna qaarkood u sameeyey ballanqaad gacansiin ah oday najaarle ama faryaamo ah ayaa madaxweynaha la hadlay waxaana uu sheegay in isaga oo ka shaqaynaya dhismaha jaamacadda magaalada Port Said uu lugta ka dhaawacmay wuxuuna madaxweynaha ka codsaday taageero isagoo tusiyey dhaawaca muuqda ee lugta madaxweynaha oo fadhiyey kursiga dambe ee gaariga oo albaabada u furmay ayuu ku yidhi allaah ku caafiyo tag cisbitaalka wixii qarash a daaweynta iyo camaliyadda anaa bixinayo insha allaah madaxweynaha waxaa kale uu qaabilay waalidiin iyo carruur ku soo xoomay iyadoona ilmo yar u weydiiyey madaxweynaha su'aal dareen xambaarsan adeer ma waxaad a ku qaylinaysaa guryaha oo dhan ayuu cunugii yaro weydiiyey madaxweyne al-siisi madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay ilaah baan ku dhaartee waxaan ugu baqayaa dhammaan guryaha waan jeclaan lahaa bees muhiimaddu waxay tahay inaan idin arko